kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee deegaanka Oromia ee dalka Ethiopia oo dagaalo culus qayb ka mid ah gobolka Oromia ay ku dhaxmarayaan ciidamada dawladda iyo jabhada xoreynta Oromia ee loo soo gaabiyay Ola maalmihii la soo dhaafay dagaalo culus ayaa dhaxmaray labada dhinac iyada oo ay dadka shacabka hana dhibaatooyin ka soo gaartay labada dhinac ayaa isku eedeenaya dilka barakaca iyo waliba guryaha la burburiyay dadka shacabka wararkii ugu dambeeyay ee goobaha dagaaladana ay ka socdaan iyo waliba cid gacanta sare leh ayaynu eegnaa jaamacada dhinac ayaa bedel fadhiya jaamacu soo dhow bal ee oromadii deegaanka Oromia waxaa ka socda dagaal culus oo dhaxay Ola iyo ciidamada dawladda halkeeba maaratay ugu culus oo dagaalada ugu culus ee ka dhacayaan saasa uu wax socda بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جود هم بومد الصوماليين ملك استوي تشوغان بوحان الله السلام الله عليكم إن دجال هذا يو دي دبعت هذا لنا عمارة تو بيلقس وشيء جية وواحد سكت حنا النقطة أو إن مركي أون أير سيو عسل هذان أم بعمارة اللقاط قادة لكن وهو سكت حنا أما هو شوكته oo noocay deewniba ama heerkay doonaan baa joogaanay meesha een waligeed badhib ku wa ka jiray sanadihii een dambase hadmada inay si maaragtay een laba jibaar mayeen dhinaca markeenu fiirino oromada ama deegaanka oromada waxa weeyaan deegaanka oromadu waa meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay mar walba ka dhacaan oo xaaladeedu ay iska tahay een mid aan la saadaalin karin ama mid maaragtay tusi dhab ah aan looga warbixin karin halka waxa ku dagaalamaya in ciidamo markay ugu yaraadaan milyan gaadhaya maxay ah oo labada dhinac laba waa saddex dhinac weey ciidankii oromada ee dawladda deegaanka oromada ay lahayd oo iyagu milyanka aan cagacagaynaya hadaysa ka badnayn in ciidankii dawladda dhexe ee dalka Ethiopia oo kuwa iyaguna garab siinaya iyo ciidankii jabhada oo iyaga naftirkoodu aan yarayn yaa isku eriyanaya marar kala duwan waxa ay jabhadahaasi sheegeen in dagaalka ay ka qayb qaadanayaan ciidamo Eritrean oo dawladda garab siinaya inkastoo ay dawladdu beenaysay haddana shacabka ku dhaqan deegaamadaasi ayaa xaqiijinayay oo lahaa ciidamada maarta Eritreanku waa ku sugan yihiin meesha waxa dhibaatooyinka in dhawaa la geysanayeena iyagayba ahaayeen say dooniba ha noqoto muddadii lixdii bilood ee ugu dambeysay xadmuda dhaqdhaqaaqa jabhada OLA inuu ahaa mid aad iyo aad sare u kacaya oo ka duwan sidii hore aad uga duwan oo maaragtay gaaray heer ay haweystaan inay adhisaaba maxaan ku ilaahday albaabadeeda garaacaan ayay gaareen ciidanka jabhada waxaa xoojiyay ciidamo badan oo ka mid ah ciidankii deegaanka oromada iyo ciidanka militariga Ethiopia iyo dhalinyaro qiiraysan oo ka gadooday xariga in siyaasiyiinta kasoo jeeda qoomiyadda oromada iyo hoggaamintii dhaqanka ee qoomiyadda oromada iyo dhibaatooyin badan oo la facatirsaday ummadda oromada dhalinyaro badan oo ka gadooday yaa aad u xoojiyay saldhigyo waaweyn oo tababar bay gudaha deegaankooda ka sameysteen maalin walba waxaa tababar loo soo xiray 10,000 ama 10,000 ciidamo ah oo jabhada ka tirsan taasi waxay horseeday dhaqdhaqaaqii jabhadu inuu xoogaysto oo uu gaaro heer maaragtay oo ayna horey u gaarin jabhad maaragtay oromo leedahay oo ka dagaalantay deegaankaasi taasi waxay horseeday in ciidamada dawladduna ay qaadaan olole ballaadhan oo ay kaga hortagayaan oo ay doonayaan inay ugu yaraan iskaga caabiyaan waxaad moodaa dadaaladii iyo isku dayadii ay ciidamada dawladdu samaynayeen in ayna maaragtay aan alla waxba ka aabaynin oo ay jabhadii xakamayn waayeen oo ay jabhadu mar walba sii samaynayso horumar iyo tallaabooyin ay dhinaca maartay hore ay u qaadayso waxaa hirgashay inay qabsadaan deegaamo badan waxaa hirgashay in ay caburiyaan adhisababa waxaa hirgashay in maamulkii oromadu uu maaragtay ku ekaado magaalooyinka waaweyn oo kor soo bixi waayo waxaa hirgashay in isu socodkii gobolada iyo magaalooyinka kala duwan ee deegaanka oromada uu ciriiri galo oo cid kasta oo maaragtay shaki ku jiro ay soo dhaqaaqi weydo oo ay ku ekaato guryaheeda iyo magaalooyinkii waaweynaa waxaa hirgashay inay magaalooyin waaweyn oo ka mid a deegaanka oromada ay lala wareegaan ciidamada jabhada OLA waxaa kale oo hirgashay inay qabsadaan gobollo
كترسن ديغانك اورمدا قيب اهان لي قبسدان حدبا حد ما سو كردي ما سو كردي مرك حد وها سو كردي دغال كي با سي خوغيستي ان هوغانكا جبهه او ال اي ايغو ان waxay sheegayaan in dagaalkooda ay maartay marba marka ka dambaysaa ay ku sii dhoweynayaan magaalada Addis Ababa oo muhiimadu ay tahay inay u raraan dhinaca Addis Ababa ee ahmiyad badan ayna siinaynin maxaan ku yiraahdaa ee deegaanka Oromada qaybihiisa kale marka in dhawaaqaasi ka soo yeeray dawladdu way ku baraarugtay awl hore dawladdu qolada tixreega iyo aad maaragtay ugu mashquul sanayd hadda kuwan wala soo jeesaday maalmihii la soo dhaafay dagaalo dhabarka laga jabay ya labada dhinac dhexmaray in deegaanka bariga wala galay ilaahdo waxa ka dhacay dagaalo mahiigaana maqli jirtay roob mahiigaana hadaay dagaalo mahiigaana ya ka daay bariga gobolka walaga halka dagaaladu muddo toddobaad yaan loo kala kicin muddo toddobaad yaan loo kala kicin ilaa drone baa la isu adeegsaday diyaaradahi guuxda ka cararay yaa ka qayb qaatay nooc kasta oo awooda oo dawladda Itoobiya ay lahayd yey geysay bariga walaga waa ardaadiqaha laga dhigay gobolki deegaamada bariga een labadii dhinac qolo dhulkay ku awood badan tahay qolana cirkay ku awood badan tahay aad iyo aad qoladanu meeshay qabsadaan ee ciidanka dawladda ka caydiyaanba ee la yiraahdo wixii oo isdaba cararaya ciidanka dawladda wixii way isla rusheeyaan haduu yahay kii oromada iyo haduu yahay kii militaryga iyo haduu yahay kii jabhada wixiiba diyaaraduhu wabta unbay ka wada saaraan waxa soo baxaysa magaalooyin ama tuulooyin ama deegaamo dhan oo ka tirsan bariga gobolka walaga la yiraahdo ee deegaanka oromiya in la gubay kuwa si caadi ah dab loo suray iyo kuwa diyaaradu madfac ku dhufatay iyo kuwa maxaa ku yiraahdaa ee dadki is eriyeenayay ay isla jeedeenba dhul dhan oo magaalooyin ahaa ma aha hal magaalo iyo laba magaalo iyo saddex magaalo ma aha waa magaalooyin kala duwan weey een dadka oromaduna waa dad beerelay ah oo maxaa ku yiraahdaa ee magaalooyinkoodu way isdaba yaalaan way isdaba yaalaan way isdaba yaalaan way isdaba yaalaan oo waxa laga yaabaa 10 km ba ina magaalo ku taalo 10 kilana magaalo ku taalo 10 dhul dee ilaa 400 km isku weera aan ka yareyn ya wuxuu noqday digiye dambas oo labada dhinac ay isku la meereysteen een waa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ma cadadna walaa xisaaban weey ama shacab ha ahaado ama ciidamada dawladda iyo maamulka ha ahaadaan ama kuwi jabhada ha ahaadaan waa la isku raftay walla isku raftay dadkii waxyeelada gaadhay iyo balki iyo maartay aan la kala garanayn dhulkiina waa dhul beereed yaa marka masuulka dadkan wax la gaarsiinay labada dhinac khasaaraha meesha ka dhashay wax horta la koobi karo ama wax yacni sida loo sheegayo la qiyaasi karo xitaa ma aha wax xataa la qiyaasi karo halaag unbaa ka dhacay meesha halaagaasi qolaba qolada kale u saarinaysa jabhada OLA waxa ay sheegtay in ciidamada dawladdu ay gubeen magaalooyinka dad badan oo boqolaal gaarayna ay meesha ku laayeen halka maamulka deegaanka oromaduna uu eedda dhul dusha u saaray wixii ka dhacay halka in jabhada OLA la yiraahdo ay iyadu ka dambeysay oo iyadu dadka ay xasuuqday ee magaalooyinkana ay gubtay marka labadii dhinacba damba dhanka kale uu ku eedeynaya ila madax banaan warar ka soo baxay oo rasmi ah ma jiraan oo cadeynaya maartay meesha waxa ka dhacay iyo sida ay wax uga dhaceen sidoo kale shacabkii deegaankaasi ku dhaqnaa iyagii wixii badbaaday waa farka naxsiin oo farxad bay ku jiraan oo ilaa iyo hadda sir rasmi ah warbaahinta walama ayna xiriirin laakiin mashaqada meesha ka dhacday ee dadka maartay labada dhinac ee maamulada ku hardamayay waa kan oromada ee deegaanka oromada iyo kuwa ka soo horjeeda ee OLA labadii dhinacba waxay qirayaan meesha ay masiibo ka dhacday labadii dhinacba waxay qirayaan oo xaqiijinayaan meesha wax aan la maleysan karin inay ka dhacday haddana dusha waxay u saarayaan kuwa kale laakiin yaa geystay waa arrin kulli dib ka iman doonta aad iyo aad ma san tahay wata ee Shewa gobolka Shewa waxa uu kamid yahay walaal iyadana meelaha ay ku dagaalamayaan dawladda iyo OLA maxaa warkayna iyadana een meelaha lagu dagaalamayo ma aha horta Shewa iyo walaga kaliya ma aha waa inta badan ama shan meelood marka loo qaybiyo afar meelood ama gudahaanba deegaanka oromada dibku waa gaarsiisan yahay waase ku kala badan yahay een
قبل كان شو اللي يلاحظوا وقبل كان كوه حيران مقالة أديسابا ومارك تايتو أديسابا أكتر سنت هاي بقى لديه كرا إن هجان كتشبهات ده أرمضنا وحي هرأي وشيغان دقالك إن أي أره ريان لنعى أديسابا وحمركا أي كدو ديان ويو أي شيغيان إن ويهي مارتين تلفع ترنا أي كتشيران قبل كشوة لا قبل كشوة أي سفيان سيدا يو أي كدو ديان أديسابا يعني هو مالي ها مركزي أديسابا أي أقران أي قبل كان أو إلى أفر زون ككوبان زون كبري يا زون كقلبات يا زون كوقوي يا محاو وحنا عاوز ككوبان يهي وحكولي يقول مركا ويست يا إستي ولقا وحكس على شوة ها شوة شوة ويست يا إستي شوة وحكس على تلف عتر وحن كل هاي سجوا ما ركتا ها حال حال بنكودنا ولي ما راك كرتمه يكري يلان ماشي اللي قوم جا عابو إن يعني وقوي جا شوى إيه اللي عندهم كسر دينه أو يجا الوري ها قلبت كنا مسوق بسنة مركا نحن كذا إن وقوي جوردن يدي جا مدي دحى يأجى كحرها يجا عندهم كسر دينه هذا بري يا قلبت ولبلا دعال كراء وأدي سوا أنا أيقده حيسو يعني كود نبي كليه تلف عتير كوفرتي واقف سنة وقوي جينا واقف سنة إن كواس يجوا ولا صوت تلف عتيراي لبلا المرات بهذا تلف عتير كودي والصعداء مركا سيدوني بهذا النقطة جودهم بديجان كرمضة سائر مرت سان سانك يا سامنت علاضو وي وذا قادي gudci iyo arsi iyo maxan ku ilaahday to deegaamadaas in meesha la yahdo deegaanka dhinaca Soomaalida in deriska uu kale yahay oromada ee Hareerge iyo maxan ku baale iyo dhulkaas oo dhana in de waa soo jabhadeed weeye isaguna dagdagaaqyada markii jabhadu dhan walba way ka muudaan culayska ugu badan si hadda meesha uu saaran yahay waa dhinacan shawa weeye shawa iyo walaga labada gobol weeye waxa hadda culayska ugu badan ka taagan yahay wax war ah dhanka dawladda oo ku aadan sheegashooyinka oola ma dawladdu inta badan way qarisaa oka inta badan ila maaragtay afka gacanta laga galiyo oo de ha ay xaqii maartay waagu ku bariyo waxa ween dawladdu kama hadasho inta badan in ciidankan jabhadan oolana ma aha ciidan military ma aha oo kartu iyo strategic military ku socda ma aha waa jabhad weeye waa jabhad laakiin tiradii ka badatay oo inta tiradii ka badatay een meel walba yaacaysa oo qorshaha ay ku socdaana waa un qorshe jabhada waa daad amal weeye daad soo rugmaday oo kala weeye meesha jiiri karaan waa jiirayaan qolada iska moostana waa ka joogayaan ma aha marka sidii tigreega oo strategic iyo qorshe military iyo maaragtay kulba kaarta inta la dajiyo meel heble lagu habsanayay oo kale ma aha kuna waxa weey muhiimadoodu in ay curyaamiyaan awoodda dawladda oo kolba maartay to xaga ay ka soo yaacaan oo hadana ay meesha galaan oo hadana ay ka baxaan oo hadana ay galaan oo waa ku dhufo ka dhaqaaq weeye ama in dagaal maartay nooc goorileen ah oo kala weeye kolba meelba markay u yar maartay san u siqayaan muhiimadu marka waxa ay tahay in dawladda wali aysan culays badan oo ay ka cabaado aysan wali ku haynin taasa dhab ah waatay su'aashu waa mise jaamacu marasaal kale moojidii dagaalka qoyga Ethiopia hadda waxay u aragtay dhankan gobolka Oromada maya dagaalku dhan walba ka socdaa dagaalku dhinac walba laakiin hadal haynta waxay u baahantay hadal hayntu ha tan qoyga way islaam ma aragtay waa lagu caajisay wala isla daalay laakiin dagaalada ka socda yaa ka badan oo ka khasaare badan oo ka xoog badan kuwa ka socda deegaanka Oromada iyo eriyadiisa kuwa ka socda waxa in badan ka xoog iyo itaal badan kuwa ka socda qoyiga Ethiopia ee Gondar iyo maxan ku dhahay dacaladeeda kuwa ka socda sababtoo ah waa laba military weeye kuwaas oo si cad ma aragtay to ma aha dhudhumashi iyo ma aha iyaga waa bog iyo beerkeen labada dhinac waxa la kala siiyaba dhinacyo ma aragtay xagga ma aragtay labada dhinacna hadda qeyla dhaanta axmaarada aad bay u badan tahay markaad rabto inaad ogaato culayska iyo sida loo kala guuleystay dagaalada axmaarada umba la fiiriya marna way faanayaan marna way cabaadayaan labadaas isku garab wadaan mana kala daayaan ilaahay amarkiisa hadday qayliyaan waa cabaadayaan haddana waxay kadib iyagoo faanaya yaad arki haa marka xagga culaysku waa jiraa laakiin halkana dhayal ma aha waayo jabhaddu
لكن غير هذا أي وداهي ما أهمد قرصودية ما أهمد مارك تايتور إن لالاب كتشيله وهذا مارتي إن لديه كرو وقاب لو ماليزيا هاد عد بيسسو توريان لكن استراتيجية دا يكون صعدان بقاب شبه هذا وحد مدة وحبذا إن يسن مارك تايتو قار قرشياشة يكرتون كملتريج يكويتات كمنشي بيدا رجيا قناهي إن أنا مارتي كتشيرين وحي أيهين ونلي راع رئيسن وكل بدينا ورده ها كل بدينا عيا عيا لكن ترى ذا أم باكير مارت اللي إذا تمو يعني ما ويد ذلك يعني هذا ويد ذلك يعني وحقك هذا ما سيني هاي جامع داود يال قطب كان أنت سيان كوسو جبا جبا يعني ناتني يا كلن تنبه نبتقي